soo dhawaada gabadhan maalinta arooskeedii waxay hore u soo wadatay gabar yar oo ay dhashay kadib midkii arooska ah hooyadiisa waxay ku dhehaysaa maxad iigu sheegaysaa naagta aroosiis inay cunug dhashay caadi waayo ku dhaha arinta dhibaato dhan ma laha laakiin iyadu waxay taagan tahay maxay dhibaato u lahaawaysa ma u jeedo naagtan gabar weyn ay wadataa sababta ninkii hore uga soo tagtay qabtaa ayadii intay gacanta soo qabatay waxay u sheegaysaa inay dharkan iska bedesho meeshan ay ka tagto oosan arooska dhici doonin midii yareedna waa tanahay waxay isku dayaysaa inay hooyadeed difaacato laakiin duqdu waxay weydiinaysaa adiga sida dadka waaweynka loola hadlo ma lagu soo barin miya midaana ninkii aroosayay waxay weydiinaysaa hadalkan hooyada sheegaysa wax dhan ma ka dhigaysid miya aniga wax fahansiinaya isagoo ku dhaha markii hooyadiis la hadal maaga waxay ku dhehaysaa naagaha noocan oo kala faa'iido doon waayo ay wax kale ma u socdaan kadib midda yar iyo hooyadeed way qaraarayaan meesheen isaga tagaya laakiin midkan sidaas ma ku quusanayay mar kale labadoodu isku ballamina isagoo raba inuu heshiisiyaa hooyadiis mar kale war kala bilaabe tanna waa tanahay markii aragto hooyadiis in war dhan laga dhaadhici karin mar labaad qaraare meesheen isaga tagay maalin kale maamadu gabar ay qaraaba yihiin ee meel ku ballamisay waxay ku dhehaysaa adiga gacmo maran kuugu imaan kari sida darteed alaabtana ku soo gaday tanna waxay u sheegaysaa inay caadi tahay aan loo baahnayn inay is soo dhibto dharkan intii u soo bixisay waxay weydiinaysaa soo aad ma u qurxoon waxay ku dhehaysaa waxaan ka rabaa dharkan inaad soo xiratid mar walba oo aad xaafadayda imaanaysid kadib wiilkaygu wuxuu ku qancaa inuu adiga ku guursado naagtaas cunuga wadatan uu iska daayo marka arrintaas aan kuu soo jeediyey ma ogoshahay tanna waa tanahay madiidiisu dharkiina way qaadanaysaa maadaama ay owal jaanis gaad ahayd dhinaca kale labadii isguursa rabay iyo gabadha yarteed waa kuwana meeshaan yimaadeen si ay wax uga gataan midda yar kuwan waxay ku dhehaysaa haddii aan su'aal idin weydiiyo labadiinaba isku soo laabateen iyadoo hadalkeeda dhammaysan isla markii waxay arkaysaa aabbaheedu hadiyad u wado intay soo oroday u imaanaysaa kadib wuxuu ku dhaha alaabtaana ku keenay maadaama maanta dhalashadaadii ay tahay kanna wuxuu taagan yahay aabbaheed miya hahay ku dhehaysaa waa midka aan kuu sheegayay soo baxuu ku dhaha waa u tegaynaa waan is soo baranaynaa laakiin iyadu weydiiday inay u tagto midii yareeda intay soo waday ayagii u keenaysaa kadib aabbaheed waxay ku dhehaysaa midkan iska baro hooyadii saaxiibkeed cusub waaye isbarasho kadib gabadhiisa iyo hooyadeed wuxuu ku ballaminaa caasho maadaama gabadhiisa dhalashadeeda ay tahay laakiin midkaana wuxuu ku dhaha caawa anaga ballan lahayn mar kale nooga dhiga isagana uu ogolaana gabadhiisa hadiyadii u wada intuu ku wareejiyo meeshii isaga tagaa midii qaraabada ahaydna waa tanahay markii uu isaga imaaday waxay taagan tahay maxaa kuusoo sameeya wax kasta waa kari aqaanaaye isla markiina hooyadiisa intay u timaaday waxay ku dhehaysaa gabadhan iska baray qaraabadiina waa maantana wayna soo booqatay isaguna hooyadiis wuxuu ku dhaha nagadaaya qiimada maalin kasta arka xaafadina way imaataa kadib wuxuu bilaabaya inuu qolkiisa aado iyadoo ka daba qaylinaysa ku dhehaysaa bixi markii uu baxay gabadhii waxay ku dhehaysaa hawlwelin mar walba maskaxdeedu way shaqaynaysaa balabiya ku haya intay soo baxday midaanoo gurigeeda sii gelay ka daba imaaneen waxay bilaabaysaa inay u hanjabto iyadoo gacan u qaadayso ku dhehaysa ninkaas iska tag anaa guursanayay isla waqtigaas ninkeedii hore ka soo gaaraya midaana meeshii isaga cararay intuu weydiiyey qofta maxay kaa rabto waxay ugu jawaabaysaa wax maala yacni ka sheekeynaysa labadoodu way soo raacayaan meeshaanayna imaanayaan waxay ku dhehaysaa waraaqadan saxiix waxaa ku qoran in mushaarkaaga boqolkiiba konton laga jarayo si gabadha yarta loo siiyo asna waa kanaaye waraaqadii saxiixa meeshina way isaga tagaa xogaa kadib waxaa u imaanaya ninkii aroosi raba iyadana waxay ku dhehaysaa qorshe kala kacsanaa noo haya hadda kadib anigu waxaan go'aansaday inaan nafteyda ka fikiro iyo nafta gabadheyda anigu gaarkaygaan u shaqaysanaa adiguna gaarkaaga u shaqayso markii hooyada ka madax bannaanaatana is soo qabanaynaa markaas kadibna arooskeenaa diyaarinaynaa saaxiibkiina waa kanaaye markii guriga yimaado boorsidiisa hore ka qaatay hooyadiis waxay weydiinaysaa aniga miya agatiga xagga u socotaa wuxuu ku dhaha aniga waa ka daalay hadda kadib inaa wiilkaaga sii ahaado waxaan rabaa inaan nin keligiis isku filan noqdo mas-uuliyad qaadi karo adiga hooyadii aad tahay maku iloobay waa ku soo qabanaa waana kula soo xiriiri doonaa kadib gurigii uu isaga soo tegaa waqti dheer kadibna way isku soo laabteen muuqaalku intaas ka kadaalka soo garta leegnoosa